anuu waan jecelahay marka dadka anigu aabaha u ahay afi u soo tagaan garanta hadana aabuhu abaa anaa liidarkii dhanaa ah anaa aabahooda anaa dhalay malaha ma dhalin laakiin se anaa fahmaysi baan wada waxaa ka wado yes mid baanta ka hadlaynaa waxaa ugu xun adigoo meel kusoo qoraa qof kan yar ama wiil kan yar oo wiilka aad yarida ku tilmaamaysid ama qofkan aad yarida ku tilmaamaysid uu meel walba kaaga fiican yahay waxay doontaan noqoto iskuul efelba aynad ahaynbaba hadda iskuul efelba hadda ma tihiinbaba haddana uu kaa yaryahay hadda uu kaa yaryahay haa waa ku yar waa wiil yar waa wiil yar haa waa wiil yar haddana iskuul efel ma tihiin malaha ma fahmaysaa wiil kan yar eed yarida ku sheegaysid iskuul efelba ma tihiinbaba waa dhibta taasoo taa soo dhib maaha malaha qof aad ku sheegaysid wiil yar kan yar aad leedahay oo haddana iskuul efelba ahaynbaba taas waa taas marka amiga dad baa fahmina waxaanaan ka hadlay oo dhan ba waxaanaan ka hadlay waxa weeyaan waxaa jiray video aan reaction ka bixiyey oo ahaa xabda queen oo qof u jawaabaysa videoga reaction maan ka bixiyey waxaanan dhahay anu qofkan ma garanaya hadaad aragtiin videogaas wuxuu wiilkaasi dhahay ii soo dira aan run bay iga ahayd qofkan ma garanayn wait a minute aydiyaad baragu xumahay sorry laakiin maanan garanayn tu kaloon dhahayna waxay ahayd malaha qofkani gabadhan personaalkeeduu galay malaha wax personaala jira ma garanaysaa oo malaha personal life la dhaho qofka tusaale ahaan faamilkiisa ma cayi kartid qofka tusaale ahaan ciyaalkiisa ma cayi kartid waxyaabahaas oo kale lama sameeyo ma garanaysaa anigu waxaan dhahaa qofkani malaha wuxuu galay gabadhan privatekeeda malaha wax private u ah oona meelaha in lagaga hadlay ayna qurux badnayn wax caya oon dhahay aan ma jirin ma garanaysaa malaha wax caya oon yidhi darisla ahaan ma jirin horta wixii ay wiilkan ay ku sheegayso dhan xamda kuweyn anu waxaan u malaynayaa ma hubo weli laakiin waxaan u malaynayaa inay run tahay sababtoo ah qof aan waxba kugu sameyn oon ku cayin dad iska cayid ka waran ood waxyaabaha qaar aan qurux badneed ku tilmaantid ood iska caydidun afkun iska furuto iska taadin hadda qof aanan waxba ku odhan baba oon kadinanta ku aqoon hadda kuma yaqaanaba qofkani anu ma aqoonmo qofkaas hadday kata ma aqaani qof aan ku aqoon ku caayin haddaa iska tiraadin ka waran qofkaasi waa sidaas iyo sidaas iyo sidaas oo waxa afkaa ka soo baxo dhan iska tiraadin oo macnaha xilligaa la taagan wixii afkaa ka soo bixi karaya wuxuu doono maa noqdo aad iska tiraadin sidii bulaacad iyo kale markaan ku celinayaa anigu aabihiin baan ahay war anigu youtuberada waaweyn baan aabahood ahaan aaminsanahay anugu youtuberadan waaweyn ee youtubeka soo fadhiista ayaan anugu aabahoodaan aaminsanahayba anay ku daydaan anigan haa anigan ayaa laygu daydaa haddaa iminka laygu dayanna waa laygu dayan jiray markaa marka qaarkood waxaa fiican aabihiin inaad ka xishootiin manaa ma qurux badna aabihiin inaad kusoo jeesatiin haa anugay aabihiin waa kan yar sababtoo ah idinkaa meelaha kusoo qoray markaad aniga isku dayeysa inaad hoosii dhigtiin kan yar ka waran kan yar waxaanad leedahay kan yar oo adig kaa sareeya iskuleefil bibi ahayn baa dara hadda waa ku yar wuxuntaa soo maa okay hadda waxaa jira dad la yidhaahdo team drisley meel walbay joogaan dadkaasi ma garanaysaa team drisley meel walbay joogaan videogaas uu qofkani aana igaga hadlayo ayay commenti ka soo bixiyeen dadka aniga itaageera ama subscribetay saaray dadkaas waxay yidhaahdeen ayaan yara eegaynaa qofkan wuxuu dhahay haddaad ba'day haddaad drisley cabdi afka la gashay alaa anigu waxaasaan u malaynayaa sababtoo waa qurux badan tahay dadaa aabbaha ka xishootid qofkan wuxuu dhahay ceeb waaye inaad carooto oo drislo qoomulood aad ku tilmaanto waad ceebowday ee isku xishow nin weyn siduu u hadlo umaadan hadlin wuxuu ugu celiyaa manaa ninkaa la hadlay dad kale daawanay lama hadlay manaa isagaan ugu celinaa mar labaad wuxuu ku yihi qofkani ceeb waaye inaad carooto oo diristo qoomulood ku tilmaanto waad ceebowday ee isku xishow nin weyn siduu u hadlo umaanad hadlin markale ma ku celiyaa manaa kuguma celinaya waad faantaan umalinayaa ha sii wadno qofkani wuxuu yidhi hadda anu waxaan ma soo qorin dad baa waxaa soo qortay haddadba waxaa soo qortay anigoo idin akhrinayaa wixii meesha lagu soo qoray ana aminaan jawaabo maaha baday sababto iskuleefel maba niinba qofkan wuxuu yidhi nin jileeca youtuberada somalilan
ايبي يور اورادو تالنت لا ايمو تالنتي جاي جبا بين بو دافلاي هي مركب كو قاعد يا ميكو ما عليه انا دفع درجين يا حسي ونو قف كنو حوري سيفا او دي سدا كو لاليا كان ابا و حي با لاليا و خو قف كني كو يلي ادغو مدمر كا اياد كدح شقيسا شورته سالتو marku aniga waxa iga soo sheegay dad badan soo diray magaranta YouTube-kiisa ku soo tulustay wuxuu ka hadlayaa xuk maxay maxay haddii xuktan uu ka hadlayo dhano waa been xuktan uu ka hadlayo waxa weeyaan qof nool privilege-kiisa ninka wuxuu isku dayaa inuu xuk sheego laakiin xuktan uu ka hadlayo dhano waa been wax xuk ah uu haye ma jirto okay adanu si wada xurniyo dumarka ka xishow adiga waxaan ku arkaa affirmation معناها بقول لي متيت بكولا affirmation باتاي مع القبل متيت بكولا انا وحاملي ماشي على وجهه سوقري صارت واحد كو هذه سي بدك نفهم وين دي ورقف كدنا لا حقتي سان هيا ايا كولا وحا ديغه شيت وا بين ما كان اني سو عيد وا قلت قف كي تنايت كي شيغي سي بينتا ايا كول وحنا انا اني غا شيت وا بين صوتا قف دم بات كو تري قف دم بات كو تري sawto aqof tan bad ku tiri waxa uga baxday fanka lacag iyo nin lacag leh iyaduna afkayda be ka tiri sawto uga baxday marka adigu og sawto uga baxday inay wax kala tahay in qof ku tiraad miinaheen lacag bad uga baxday fanka ee ilaahay dirtu madan bixin gabadhu waxaas ka xalaaqday gabadhna xuqteeda sheegaysid waxaas ka xalaaqday qofkan oo nool bad ku leedahay fanka waxa uga baxday lacag yannin ee ugu maadan bixin dad ilaahay qof waxa soo kor ku xaraaqayaa kadibna wuxuu kugu timaabay ilma xaraan sababtoo ah wax beenad ka sheegtay oo qalada iyaduna intaaba ku tiri marka iyada maadaama ka xanaaqday oo iyaduna gabar tahay oo la ay karin wadan istiraad ay iyada waxa badan ma ka buuya istirmala drisla yar daabidi drisa yar ay laakiin ma ogid baan iyada ka sii daranay ba anuu apa hayd laakiin ma ogid adu anu waxa ala youtuberada yar yar ma garanaysaa anu waxa ala ina youtuberada horumar gaaraan laakiin aniga xishood ilaanu waxa xishoonayay okay faham weyn waatan qof qof kana soo qoray qof ayaa raali gelinaya ayuu ku leeyahay wuuna sii caayaya waatan gelinaya ayuu ilaanu qof buu raali gelinaya hadana uu sii caayaya marsta hadii mar afraad mar shanad ku cala war aan aabaha baaray noo iga xishoomo aabaha waan ahay ha waanu hay waan ka yarahay sababtoo ah meesha ku soo qoray dawiil kanyar oo waliba sawirkayga soo saartay meesha sawirkayga soo saarnaa sa meesha kulay dawiil kanyar laakiin moogid baan aanu aabahay hello dad tan waa tii ugu muhiimsanayd intaan horta idin akhrin ayaan wax ka sheegay arintan anigu waan aabahay qofka isagoo nin rag ah rag kale ku soo daba doonta anigu waan aabahay rakiidaada hebel ba maxay ba saas hebel ba adiga naftaada ka hadal ninkana hadaba isagoo nin rag ayuu rag kale ku soo daba dhuuntay hadda waa nin rag waa nin rag taasan u maleynayaa anuu ayuu rag kale ku soo daba dhuuntay qalin ma soo istaagay meel sidoo kale an ma yiraahdo qofkaas ba saas iyo qofkaas saas anuu ana boss ku ah taakiin isagu waxa uu ku soo daba dhuuntay bal inka akhri waxaan qofkani yiri anuu waxaan meesha ku qoran ma oran adiga dhahay qofkan waxa uu ku sheegayaa marka dhageysi wuxuu qofkani yiri anu wuxuu qofkii yidhi waan ku akhrinayaa qofkan ammaanayo siike oo hees dumar qaawan hees la qaadayo iyo shiino culay oo gabadh sharafteedii caayay oo dirislo qoomulad ku sheegay wax jira ma tihid ee dumarku unbaad ceebahooga faafisaa sababtoo ah wala qaali miina ceeb ahayn gabadh reerkii inaad ka hadasho adoo youtubera qof reerkiisa inaad ka hadasho ma qurux badan ma garanaysaa reer weliba isku faraxsan ood waxba ka garanayn baba وتيادن كورن حق بعدي هيا قف كاس وحو بعي فنكا وعك محرجين يا ولد وحبريتيد وحن كورجين يا ولد وحبريتيد او وحك بريتيد دد كان كو داوين اي كومنت اي كو سو قرين دد كان ييغو غن با كو معل نيمكا انا ابا انا هادو لكن دد كان معلي بي كو يين وحبي كو شيغيان دغيسو اوكي قف كان وحو لي ارغا وا ما شيغيو aragaaga dambaha darun ma sheegayo adiga iska daa aragaagu warun ma sheegayo wadaay manaa xamdi kuwiina waxa soo kala waag bay tiri wax waxay tiri wax waxay tiri anaa ku soo calaymay tan in waxan bay tiri waxa jirtay saakun baan ku arkay facebook-ga inaan yaro aad u caataa
oo aragiisba aanu run sheegayn. Qof baaba wax kaa soo sheega oo hadalkiisa markaad ka yaabto cod karnimadiisa ayaaba tiraahdaa waa nina iska daawaa way ka dhacday ama saasaa bay ka noqotay. Anigu waxaan u malaynayaa waxa la sheegaysoo dhan inuu ruu ahaa markaa dee. Sababtoo ah bro like anigu ninkan ma aqaanin kow, ninkan ma cayin laba, dadkan wiidiyoon ku dhahayba wiilkaas bal ii soo sheega hadduu jiro. Maxaa qofkan waan jeclaalahayn inaan arko. Anigu ku faraxsanaaba inaan arko. Laakiin wuxuu sameeyey anuu isku dayo inuu caayo. Wuxuu igu caayay inuu garanayo anuu. Marka waxaan rajaynaya maanta inaan cashir baratan rajaynaya anuu. Isku min ma nihin baan ku leeyahay bay isku leefilba ma nihin bay diriisla sharcada la mid tahay iyo diriisla soomaaliya iyo waxaa youtuberadaas la mid tahay. Laakiin labadiina anuu diriisla cabdi isku leefil ma nihin. Taas waa taas talabaadna waxa weyn anuu aabihiin baan ahay. Adiga kaliya un maaha. Dad badan oo isku daya jiraan inay soo caayaan laakiin anuu aabihiin baan ahay. Anaad igu dayatihiin. Anaad igu daba safantihiin. Haddaad igu daba safnayn iminkana waad igu daba safnayd. Eegata si fiican u dhageyso. Haddaad igu daba safnayn aniga waad igu daba safnayd. War macal tiga yaabisa waxaan arkay. Waxaa jira youtubero anugu hataan soo dhigo shan isku xidhay shan fiidiyo iyaguna sidoo kale soo dhigayaan. Haddaan todoba cisho ka maqnaado youtubeka waa laga maqnaanayaa. Marka taa macnaheedu mayna ahayn anugunaan aabihiin ahay ood aniga igu dayatiin way tahay. Marka adiga arrinta dhagaysa kaga baxaya marka iga xisho fiidiyo dambe hadda isku dayina soo sameysid aanu ku soo jawaabi waayo sababtoo ah xaggan waxaa jooga team diris leh kuwii imika wax kuu sheegay ayaa jooga hadda fiidiyo dambe soo sameysid weyaan bade ma rajayn inaad fiidiyo dambe soo sameysid sababtoo ah waxaan ku yidhi baad ka naxday samaca waxaan ku yidhi aad ka naxday samaca weliba aanu saamicay timin aanu dadka ma caayo aanu dadka hooyadood ma caayo jinsigooga ma caayo halu ka soo jeeda ma caayo adigu laakiin wax xal dhan baa isku dayda inaad sameysid laakiin aanu ku caayi maayo haddana waan kaa xanaajiyey imika waan garanaya inaan kaa xanaajiyey sababtoo ah baxaa ma lahayd aanu Everybody wanna do the same thing, yo. That's why we ain't on the same page. Yo. Do my own thing and I maintain. Woo. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow